مدحوينها جمهورية دفضر الكسومالية مدن محمد عبد الله محمد فرماجو يو وفدي وهو قامنا يو ايا قاري مقالة دي سببا يا عاصمة دا ودن كإيتوبيا يقو كقيب قليد دونا مناسبة دا على مساركا لسمها حكومة دا عصوب اي جمهورية دا إيتوبيا مدحوين محمد عبد الله محمد فرماجو ايا كمي داها مدحدة دلالك أفريكا ايو سيدو كالكوة عالمكا ee lagu maamuusay ka qaybgalka munaasabadan iyadoo la adkeenayo xiriirka mira dalka ah ee ku dhisan is ixtiraamka qarannimo iyo sidoo kale daris wanaaga madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay waddanka Itoobiya waxa uu kula kulmi doonaa madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa kulankaasi lagu caleeyay masaarayo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed Cabdirashiid Maxamed Haashi agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyay socdaalka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo kulamada kala duwan ee uu la qaadan doono madaxda ka qaybgalaysa caleemasaarkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa goor dhaweey soo gaaray magaalada Addis Ababa halkaas oo ay kaga qaybgalayaan munaasabada caleemasaarka dhismaha xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Itoobiya madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu ka mid yahay madaxda Afrikaanta ah iyo madaxda caalamka ee lagu maamusay laguna casuumay ka soo qaybgalka munaasabadan caleemasaarka iyadoo kor loo qaadayo xiriirka mira dhalka ah ee ku dhisan isqadarinta daris wanaaga iyo wax wada qabsiga madaxweynaha Jamhuuriyaddu iyo wafdiga diblomaasiyinta ee la socda inta ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa waxay kulamo daceed la qaadan doonaan madaxda dhigooda ah madaxweynaha waxaa safarkan ku weheliya wasiirka qorsheynta qaranka mudane Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirka gaashaandhigga mudane Xasan Xuseen Haaji xildhibaano iyo madax kale waad mahadsantihiin Umar Guxurbaynta City waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya